ku kalsoon subhana wa taala waxa doona xasmeeya madaxweynaha soo socona tagina waxaan leeyahay madaxweynaha nasir safi ha ku siiyo ilaahay gacantaada dalkaaga nabadgelyaha ku dhameeyo waan ku ducaynaynaa waajibka waa qaadatay inkastood kursiga ku raagtay ood fadhiyo tahay taasi taariikhda geliso sida kale waa ku macasalaameynaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu